dugsiga Nuun Qur'aan Academy ayaa magaalada Hargeysa munaasabada furan loogu sameeyay. Dugsigani oo ku cusub baahda waxbarashada ee guud ahaan caasimada Hargeysa ayaa waxa uu ku yaalaa xaafada Hodan Hills ee bariga magaalada. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay culimo, uqaal, salaadiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliland. Ugu horeyna waxa madashaasi kaga warbixiyay waxtarka uu yeelan doono dugsigani cusub. Maamulaha dugsigaasi Shimcaale Cabdi Ibraahim: iskuulku waxa uu ka kooban yahay amba ka koobnaan doonaa insha allah qayb KG iyo Rawda Barbaarina oo ubadka lagu tarbiyaday doono iyadoo laga dhisi doono aqoontooda diineed in ilaahay subxaanahu watacaala iyo kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro iyadoo laga dhisi doono luuqaadka iyo laga dhisi doono inuu ilmuhu noqdo ilmo maskax ahaan iyo caqli ahaanba korsan aqoontiisuna ay bulshada kale u gaarsiin karo. Iskuulku waxa uu qalabaysay sidii loogu talagalay amba annaga uu ka duuleyna inay noqdaan ubadku ubad ay jeclaysalayaan, goobta ay ku ciyaarayeen iyo goobta wax ku akhrisalayeen, goobta wax ku daawalayeen iyo goobta wax ku soo bandhigayeenba waa leeyahay. Iyadana taasna waxay ka caawin doontaa insha allah ardayda kale inay ku dhiiradaan amba ay waxbarashada jeclaadaan. Waxyaabaha u taagay iskuulku waxaa ka mid ah inuu noqdo iskuul ku soo kordhay iskuullada waxyaabo badanna kaga duwan, iyadoon awoodda saari doono inaannu ka dhisno sidan horeba u tilmaamay inuu ilmuhu dhaqan ahaan iyo diin ahaan dhisnaado, inuu dhisnaado aqoon ahaan oo aqoontiisu ay noqoto mid ummadda ugu adeegi karo. Waxaa kaloo iskuulku ka kooban yahay qaybta KG-ga iyo qaybta primary-ga iyo qaybta institute-ka iyaduna private-ka ah iyo qaybti iyaduna waxa marka aan ka marnayn shareecada Islaamka oo iyadana waqti ka mid a gelinka masaayiga laga dhigi doono biidhnillaah. Dhinaca kalena kasoo qaybgalayaashii munaasabadani oo isugu jira ganacsato, culimo iyo uqaal ayaa dhammaantood ku dheeraaday waxtarka iyo faa'iidada uu xaafadani u yeelan doono dugsigani cusub. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: ciddii abaabushay ee ka shaqaysay iskuulkan in la diyaariyo dhismihiisa iyo gogoshiisa iyo macallimiinta aruurintoodaba, intaaba waxaan leeyahay uu garwadeen ka yahay Sheekh Jimcaale, ilaahay kheyra siiyo, iyo tiimkiisu. Intii gacan ka geysatay adduun iyo fikir iyo waxtar iyo maamuusna, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu kheyr wabaaraka allahu fiikum. Xagga diinta Islaamka, shareecada, inta aanan waxbarashada ku dhex jiray ama aan odayga ahaa, qofka qur-aanka barta, inta qof ii timid ee tiri shaqay la doone shahaada sita ee xitaa jayna mid ka yimid waan arkay, adar mi shahaadadaad ku kaxayso waxba ma hayo oday bada waane, shahaadadaad mi ku geysa adar meel. Weli ma aro qof qur-aan dhammeeyey oo diinta Islaamka bartay oo ii yimid, waayo diintu ku shaqo tagaa, maani wuu ku shaqo tagaa, malcaamad buu gelayaa, masaajid buu gelayaa. Diintii Islaamka waxay noqotay wixii ugu dhabadnaa ee aanan arag, maan arag anugu. Marka koowaad waa ku ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala dugsigii laga aflaxo, ubad dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca ay ka soo baxaan iyo waalidka qoysaskoodii anfacaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Macallimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala waa risaalad saamiya waxbarashadii miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaguna sidaas ha ku waajahaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka mid tahay xaqiiqatan iskuulla noocan oo kalaa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baranayo, nidaamkii tacliimiga ee dowladdana isaga laftakiisa lagu dhex wado, oo labadaasiba runtii ay iskabayaan, waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala. Nidaamkan tacliimigii isagu waa nidaam soo jireen ahaa, laakiin waxaa aad iyo aad u mudan in kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka qayb libaax lagaga daro, waayo waa kitaabkeennii, waa dastuurkeennii waxbarasho ee Ilaahay subxaanahu watacaala min fawqi sabci samaawaat u soo diray. Laba shay baan caruurta wax u baraynaa. Waxaan ku baraynaa kow, in adduunkan intan ay joogaan iyagu naftooda anfacaan, waalidkooda anfacaan, dadka iyo dalkoodan anfacaan, waa hadafka koowaad. Hadafka labaad ee wax loo barayana waxa weeyaan inay aakhiraana iyagu is anfacaan, waalidkoodana anfacaan.
لبدا هدف با أرضي كستا أما قف كستا ألما إملك كستا وحلو برايا لبدا هدف واحد سي مهم سن هدف كورانا يا آخرة إنو قف كان إسنا يسنفع آيو أدنا وكو أنفع آيو مركا لبدا هدف نيقو كدو لنا قف كان أن وحبرينا وين الكود ده الرنتي دوكسي قال لبدا بقف كبرايا قبل قبدي مناسبة دانينا وحا هذا لكوبان مدشكة جيدي مزولين كدرسن وزارة وحبرشادة يسين اسكي سومالي لان واس او بوغادي دوكسيغان عصب اسكول كان آد بان سور دوين ايا حافظا وكو حبونا وحاويا بايات خروح بدان بوكو سميسي هاي والاقر لساي حافظا وحا لاي هاي سيخا سوق فايديستا انت دي المهاقا ميل فوقين اسو وحاويا حافظ دي بايلاهي كوكو كياناي كما ورور ريسيد مركو اسكول كو كودو يهي كما ورور ريسيد المهاقي وادو يمان اسا واد كسو وردون اسا waxa kale oo aad u hanbaliyeenaya quraanka iskuulkii nu quraan baa leeyay quraan culimada dalka waaweyn ba ka soo qayb gashay mar hadii quraanka lagu dhigayo waa goob mudan in laga furo dugsi baahi weyn ay u qabtay aan hadii wasaarad waxbarasho ahaan aad baan runtii u soo dhaweeyna waan ku faraxnay runtii goobtan oo kale la maal geliyo wadanka maal geliyeena ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro ubadkuna ay ka faa'iideystaan waa khadir qowdhame يا الله اسماعيل وركلان تفك سومالي جي سي بي تي في مقالة هرجيسة